yareenta baruurta caloosha ayaa ah caqabad dumarka badankooda ay la kulmaan. Waa dhif inay dhacdo in caloosha maalmo kooban gudahood ay dib ugu laabato ama sideeda ay u noqoto oo waxay qaadataa waqti badan ayay qaadataa. Nasiib daro, hooyooyinka qaar kolka ay dhalaan wax isbeddel ah kuma imaado xagga caloosha oo waxaa la moodaa in weli ay uurkii leeyihiin. Haddaba intaan u gudagelin siyaabaha dabiiciga ah oo caloosha lagu jaro, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabta oo meeshan ku dheh si muuqaalkan ugu faa'iidaystaan. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay muddo intee la eg ayay qaadataa in minkii booskiisii ama cabirkiisii hore ugu laabto ama caloosha sideedii hore ay ku soo noqoto. Hooyada kolkay dhashay kadib, isbedelada hormoonada jirka ayaa waxay keenaan in minka si tartiib ah oo cabirkiisa hore ugu laabto ama caloosha ay sideedii hore ay ku laabato. Balse nasiib daro, hooyooyinka qaar kolka ay dhalaan wax isbedel ah kuma arkaan oo waxaa la moodaa in weli uurkii ay leeyihiin. Qaarkood waxaa u dheer waxa sii kora baruur badan caloosha oo caloosheedii ayaa si weynaata. Balse muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa habab ama siyaabo dabiici ah oo aad ku jari karto baruurta caloosha uurka kadib. Qodobka ugu horeeyo waa inaad isbeddel ku samaysaa cuntooyinka aad cuni doontid kolkaad dhashay kadib. Waayo waxaad u baahan tahay in aad nuujiso dhalaanka ama carruurta. Si aad u nuujiso ama naasuhu caano badan u soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inaad qaadato cuntooyin. Sidee marka isbeddel ugu samaynaysaa? Waxaad isbeddel ku samayn kartaa nooca cuntada aad cunaysid si ilmuhu caano fiican u helaan, adigana baruur dheeraad ah ee jirkaaga aysan u korin. Oo waxaad gebi ahaanba joojinaysaa ama aad iska yaraynaysaa cuntooyinka carbohydrate-ka ay ku badan yihiin sida bariiska, baastada iyo waxyaabaha burka ay ka samaysan yihiin. Maxaa yeelay cuntooyinkaas haddaad cuntid, xaddi badan haddaad cuntid, jirka wuxuu u keedinayaa inta soo haray, inta maalintaas oo u baahan yahay jirka isticmaalaya, inta kale waxaa loo keedinayaa in as baruur ahaan baa loo keedinaya. Marka waxaa kugu sii ziyaadaya baruurta caloosha ayaa kugu sii ziyaadaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad cuntid cunooyinka dalaga aad cunaysaa. Sidoo kale waxaad cunaysaa qudaarta cagaaran sida koostada iyo guud ahaan qudaarta cagaaran iyo miraha fruitka. Sidoo kale waxaad u baahan tahay borotiin, aad u baahan tahay xilliyadaas si ilmuhu caano fiican u helaan. Borotiin waxaad cunaysaa hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka iyo ukunta. Maxaa yeelay jirkaaga waxay siinayaan borotiin badan, baruurtana ma kugu sii ziyaadayso. Sidoo kale waa in aad cuntaa miraha fruitka, eegan aad ayay kuu caawinayaan. Sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka dalaga ama fiberka oo caloosha socodsiinaya sida koostada, digirtoo kale. Waxyaabaha caloosha socodsiinaya aad ayay kuu caawinayaan. Calooshana way socodsiinaysaa, sunta jirka way ka saaraysaa, adigana way aad ay kuu caawinayaan. Sidoo kale xulbadoo kale xilliyada aad nuujinayso aad ay kuu caawinaysaa. Maxaa yeelay borotiin badanna way leedahay. Caanahuna yacni naasuhuna caano fiican way soo saaraan, ilmuhu caano fiican bay helayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad biyo badan cabto xilliyadaas, ugu yaraan 3 litir ama 4 litir oo biyaha maalintaas. aad ay kuu caawinayaan, calooshana si wacan ay u socodsiinaysaa. Qodobka labaad waa inaad carruurta si wacan u nuujisaa kolkaad dhashay kadib. Nuujinta naaska carruurta kaliya kama qayb qaadanayso in ilmuhu ay siiyaan nafaqadii waxyaabihii kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa in ay yareyso baruurta caloosha. Ka fogow cuntooyinka dheeraadka ah. Taas micnaheedu ma ahan in aad baahida isku dilayso gabi ahaan baad wax cunaynin. In hooyada uurka leh ee wax cunto waa loo baahan yahay. 3 waqti ama xilliyada wax cunaysid, cunto walba inay cunto looma baahno. Cuntooyinka idiin soo sheegay borotiinka leh sida hilibka, cad, digaaga, kalluunka kale, qudaarta cagaaran, miraha fruitka, waxyaabahaas ayay cunaysaa. Cuntooyinkeeda maalinlaha sida quraacda, qadada iyo cashada. Waxaan ka wadaa cuntooyinka dheeraadka ah oo intaas ka baxsan
oo wax walba aad aragtaa afkaa gelinaysid chocolatekaa cunaysid wax walba aad burkaad cunaysid wax walba aad aragto inaad cuntid looma baahna xilliyadaas maxaa yeelay haddii aad qaadato xaddi badan oo carbohydrate haddaad qaadato intaa fadhiisad ama umasha aad tahay jirka intuu u baahan yahay maalintaas unbuu isticmaalaya inta kale waa la keedinaya oo waxaa loo keedinayaa faad ahaan faadka intuu badan jirka waxaa loogu keediyaa boodyaha caloosha iyo meelahaas ayaa lagu keediyaa mar walba cuntadaada aysan controlnayn waxaa kugu badanaya faadkiyaa kugu badanaya sidoo kale xilliyada ee hooyada ee umasha ay tahay waxaa ku yimaada depression ama niyad jab ama stress ayaa ku yimaada stresska faraha badan wuxuu ku keenayaa hooyada in gaajo badan ama baahi badan ay qabato ay cunto ziyaada ay cunto waxaa loo baahan yahay marka cuntooyinka cunaysid ha ahaadaan cuntooyin yani jirka maalintaas isticmaalayo ilmuhuna caano ka fiican helayaan oo borotiin ah ama fruitka oo kale inaad cuntid ayaa loo baahan yahay maahan inaad cunto ku walafto aad wax walbo aad aragto aad iska cunto qodobka afaraad waa in aad ka fogaataa stresska ama waxyaabaha stresska kuu keenayo stresska waxay halis ku yihiin caafimaadkaaga mar walbo stress badan uu kugu dhaco waxa isbeddel ku imaanaya hormoonada jirkaaga oo sidoo kale xilliyadaas haddii stresskaaga uu badan yahay sidaan hore idinkuuga sheega qofka haddii stresskiisa uu bato waxaa badanayo hurdo la-aantiisa ama in baahi badan ay ku qabato mar walba qofka soo jeedkiisa uu badan yahay xilliyada habeenkii mar walba baahidaa ku badanaysa ama baahi badan ayuu dareemaya qofka stresska hayo mar walba qofka gaajo ama baahi uu dareeman wax badan buu cunaya marka si aad ugu fogaato stresska waxaa loo baahan yahay in aad guriga dhexdiisa aad ku samaysaa in jimicsiga sida rucleynta oo kale ama orodka guriga dhexdiisa xilliyada aad bogsatid ama xanuunkii fooshii waxaas uu kaa yaraado aad ayuu kuu caawinaya sidoo kale xilliyada carruurta ay jiifaan waxaa loo baahan yahay in aad iska mashquulisid oo aad akhrisato adkaarta iyo dacooyinka iyo kitaabka iyo buwaagta waxyaabahaas inaad isku mashquulisid ayaa loo baahan yahay ama dadka aad saaxiib la tahay ama xaajiga haddii aad saaxiib la tahay waxaa loo baahan yahay inaad waqti la qaadatid si aad ilowdid stresska nolosha inaad ilowdid ayaa loo baahan yahay ama familka oo kale ama asxaabtaada qofkaad is leedahay farxad waa ka helaysaa ayaa loo baahan yahay in aad waqti la qaadatid si stresskii uu kaaga yaraado qodobka shanaad hooyada kolka ay dhashay kadib waxaa loo baahan yahay in ay jimicsi ay samayso ama exercise ay samayso taas micnaheedu ma ahan in biro iyo waxaad aad qaadaysid hooyadu waxay guriga dhexdiisa ayay waxay ku samayn kartaa jimicsi ay ku samayn kartaa xilliyada carruurta ay hurdayaan oo kale jaaniskaas way ka faa'iidaysanaysaa guriga dhexdiisa ayay waxay ku samaynaysaa orodka ama rucleynta ay ku samaynaysaa sidoo kale bush upkana way samayn kartaa ama jimicsiyada caloosha oo kale taas waxay ka saacidaysaa in faadki la guba ayay ka saacidaysaa maxaa yeelay qofka markuu cunto cuno wuxuu u baahan yahay cuntadaas in jirkii laga saaro ayuu u baahan yahay jirki intuu yacni uu cunayo kale inta uu jirka maalmahaas isticmaalayo intaas yaroo isticmaalayo borotiinadii uu qaadanayo inta kale saxra ahaan ayaa loo keedinaya marka si saxradii calooshii u socoto waxaa loo baahan yahay in aad jimicsi badan samayso mar walbo fadhigaaga uu badan yahay saxradu ma soconayso calo istaaga kugu imaanayo biyo badan inaa cabtida loo baahan yahay ugu yaraan 3 litir sidoo kale jimicsigaas faraha badan faadkii waa ku gubaysaa sidoo kale faa'iidada labaad aad ka helayso waxay tahay calooshaada ayaa soconayso marka 30 daqiiqo kale maalin walba inaad samaysid ayaa loo baahan yahay taas waxay ka caawinaysaa in ay yaraato baruurtii caloosha qodobka lixaad sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay xilliyada galbihii oo kale ama habeenkii xilliyada aan qoraxdu ay ama cadceedu aysan kululeen oo kale in ay socod ay samayso guriga dhexdiisa ama hareeraha xaafadda oo kale ama baarka oo kale inay ku socoto ayaa loo baahan yahay socodkaas faraha badan waxay ka caawinayaan stresskana wuu ka yareynayaa faadkiina waa lagu burburinaya saxraduna way soconaysaa xilliyadaas aad ayay u caawinaysaa sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay inay nasiino badan ay qaadato ama hurdo ku filan ee hurdo ugu yaraan 8 saacadood habeenkii waxaa loo baahan yahay inaad jadwal samaysatid waa nuujinaysaa haddii aad helaysid qofka caawiyo kale aad ayay u wanaagsan tahay si uu ilmuhu oo kaaga caawiyo si aad u seexato mar walbo aad seexato ay maskaxdu ay nasato stressku ka yaraanaya aad ayay ku caawinaysaa laakiin haddii stresskaagu badan yahay soo jeedkaagu badan yahay waxaa badanayo cuntada aad iska qaadanaysid jadwal la'aanta aad badanayso marka baruurtan way ku siyaadaysaa hooyadu waxaa loo baahan yahay in ay nasiino badan ay qaadato xitaa nasiinadooda hadday badato naasuhu caano badan ayay soo saarayaan
fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan sidoo kale xagga hoose ka wac ama mention ku leh qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan intaasaan kusoo gabagabeynayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh